كيكة الشيء هدونك واحد جرد هذا وحبالا هين وضعتك كو مشغوله وحي نوسو سوري هين من عالان كإتوبيا وقود لقين هالكاس وديار دالة سارن إليه هو إتوبيان أما إتوبيان ها هادو أما عراري هادو هرت أدو محاد كبدي لكرتا أدو واحد أنه شعب وحي تابا إن أدتك كلا واحد كشاكتا بس أدو وحمليد سومالي وكوول باشي وكو حوالا باشي وحي أسكري لدري وحي وبلا فرتي ديان كادو بي كنعدي waxaan u noqonayaa in reeraha kala aad waardiye ka hayso oo waxay soo dhigaan aad ka hoos hadasho haddana hadii loo fiiriyo haddii dad wax haysto oo leeyahay maanta dadkan waa tageen oo barwaaqay ku dhex jiraan oo maamul bay leeyeen oo nadaan bay leeyeen ma ahan dadka ugu liitay 2024 amidi ha taagan boo caayta iyo Cabdicasiis lafta gareen iyo Axmed Madoob waa isku farax xirteen Xasan Sheekh Dami Ciisi beenta ay waxyaalaha oo watay waalidiin سعيد عبد الله الدين اللي جيت فدي وين مرجع الله الله بنا هواي دفتر على الصومالي وين ورسوله هذا حرد ومد جن جنان الكريران أنا مال ما هو مغنى وعكو مغنى هو أكتوبر أكتوبر مركز الجارو أنا هو هول بانو تالو دتك مجالة دتكو أنا أركيسين لكن أنا هادو ريرو هذا بي هذا يعني واحد لي وعي تبلدك بانكو جورنا بيش عن أكتوبر هيران ستيت وهادوك تنافقين بقدر عي هي دتك أقبضة ee kirshabeelle ee meesha isku soo ooday wixii ku dhacay ama ha caaytamaan ama ha baartamaan waxba naga ma gelin anaga taayna baan noo taalo ina maqaayad aan shido ayagu waxay rabaan hadhaan video ga share ilaa ku soo YouTube ka subscribe soo dhaaf Facebook kana follow soo dhaaf waxaan galeynaa wixii la yiri shir qaran ee xamarka dhacay laakiin beenta ah shir qaran wax la yiraa ma jiraan Xasan Sheekh baa dowladnimadii waxay ka noqotay niman xoolo la jira soo aruur iyo kugu reer ee garaado u dhid waxaa lagu qabana tuulo kuma xoreysan karaan oo degmo kuma xoreysan karaan maanta dadkoodii baa dayacan oo deegaankoodii xurmaa lafta garantaas Itoobiyaan la socda lihiin wiilashoodii ugu badnaa meedkooda waxaa looga soo tagay caws weyn ee budbudanta u dhaxayso jifada Xasan Sheekh baa degto maantana lafta garan waa la caynaya ama Itoobiyaan ha ahaado ama Soomaali ha ahaado reerkiisu si wanaagsan inuu u noolaadaan inuu horkacay weeye reerar ee waxa rabaa inay yiraahdo laf dadka dhul doonka ee caayda u nooleen tabar badan lahayn oo wiilashii u dhinteen luqada lagu lahaa ninka yaqaan waa lafta gareen haydiin joogayaan laydan ku dirin hadii aad rabtaan dhul boobka wiilashii xaafadooda difaacaan hadii aad rabtaan inaan jaani siisan lafta gareen laydan ku duro waa Itoobiyaan hal yiraa Itoobiya wax yiraa ma jirto Itoobiya xagga abi degan tahay waa Itoobiya anagana Soomaali baan leeyahay halkaan baan deganna ayaga naftirkooda Burundi baa filada ku ilaaliso Soomaali ma iyo xoogaa Kenyaan xoogaa masaariyoon waa soo socdaan nin nadiif oo dhaahir oo inta soo isa qaatay masaayid ku jiraa oo ma jira Soomaalida nin walba meel uu dantiisa ka arkay dantaadana dan kale looma deeyo amar markii la yimid Xasan Sheekh nimankaan uu yeeray wuxuu u sheegay in muddada la kordhiyo ayagana ugu dara asigana ay ugu daraan beesha caalamkana loo dira sawirro la yiraahdo waxa lagu heshiiyey Soomaaliya arrimaheeda gudaha waxay ku heshiiyeen sida ayagu ay rabaan in la yiraahdo wadugtiin isbuuc hore waxay idin sheegay in deyn lagu yeeshay xisaabna uu keenay waa Xasane beesha caalamka xalana beesha lixaad taa beddelkeeda in macuusali beledweyne loo raadiyo sawir laga soo qaado madaxda maamul goboleedada ku imaanayna sawir laga qaado dad badan oo xoolo jirayaal oo Xasan ku reerana garaado loo xirxiro waxyaalahaas oo dhan beesha lagu caalamka lagu mashquuliyo bay ahayd way soo ceweysa Axmed Madoobe macallinka weyn iyo ardaygiisa lafta gareen waxay dheer anagu inaan muddo ku kordhino dadka aan matalano ka caawin wax nooga sahlan ba maqaayada aan awli bin nuuxir neede mid cusub inaan qabsano ayadoo cusub aan nimaado dimuqraadiyad ka shaqeyno adoo dad kaarkaad iska gubtay ood muddo kurursi rabto oo Soomaaliya ayna ka soconin inuu maanta ku muhaafadka ku weey bir fagax dhufaysi ka qodaan anaga maxaa marka aad kaarkaaynu u gubaysaa anaga awli meesha anaga nuuxir neede askarta inaan nuu codaynaysay mid cusub aan qabsanaynaa waan joogaynaa laakiin adigu naftarkaadu isku aadisay mid cusub qaba taas akroon dheer muddo kordhin kuwa isku fahmi waa kuwa wixii kuliya lafta garanaha muqdisho lagu xiraa salluu xiran lafta garaasaa muqdisho ka taliya bar ka mid oo ka taliya oo la yiraahdo shabeellada hoose iyo qaybaha xamar ka mid ah ilaa ceelash biyaha iyo dhulkaani maxaa loo sheegay waxay soo sawirayaan wiil calanka Itoobiya dhegta ugu xiraya su'aal baan halkaas ka weydiinaya waxaan u la yaabin waana dad ugu mashquulin meel sahlan baan kaa tusayaa ciidamada turkigu oo tababaro calanka soomaaliya calanka turkiga ay wataan gorgoraal yiraa guutada 17aad iyo guutada 18aad
guutada 19aad hadda tababar ku jirto intuu ku yaalaa meel kale ha aadin shanti kuno eletriya ciidanka Soomaaliya eletriya soo tababartay Google ku qor hadda calanka eletriyaka Soomaaliya wataan Itoobiya ku tababareen calankeeda wataan annaga marka wadanka waxna tababaray inta ku dhijisto dhar daram Mareykanka ay wataan marka adigu lafta gareen u jeedad kaleeda ma ahan dagaal Itoobiya wuxuu ee waa dagaal RR ee looga qaadanayo gobolka Shabeelaha hoose warka waa in saas u faantaan laakiin dil ilaala calan shasheed inta lagu mixiri karo ciidanka eletriya laga keenay buu u xiran yahay oo ceel dheer joogo kuwa gorgor ee xar dheer joogo buu u xiran yahay labada calan waa la isku wadaa turkidana waa u xiran yahay wadan walba ciidanka tababaray buu u xiray waa inaan mamnuucnaa waa inaan niraado calanka Soomaaliya lama ongolo ee hala dejiyo calan hadda wax dhimaayo calanka Jabuuti meelo badan oo Soomaaliya buu suran yahay garoonka Baladweynaha anaa ku arkay waa suran yahay waa nima Soomaaliya calankooda iska surteen laba wadan baana yaan la dhihin marka calan reer Hebel bay wateen ujeedada baad reer kaliidihiin cadaysta shirkii Muqdisho kulli waa fashilmay xasan sidoo wax u rabay waa ugu dhici diideen xasan 8 sano oo 4 hore 4 dambaha madaxweyne noqday Soomaaliya waxay ugu xanuun badan tahay 30 sano dowlad laaneed oo gaami kooxeeda ninka aqlala baa fahmi karo meel xun buu Soomaaliya ku ridoon laga soo celi karin beelo la isku hubeeyo dagaal qabiil nacayb Soomaalida la dhexdhigo salaanta inaan la iska qaadin qabyaalad garaadarni geel la jira gaashaan la ka bilaabayo waxaas adduunka kama jirto waa ciyaar in la isku ciyaaro lama rabo qalad waa xataa kuwa ku reero dowladda hore ugu jira ma una dalacsiin waxaan arkayna kuwa xoola la jiro la dalacsiinayo xataa ciidanka ma yaqaanin salaan si loo saaro waxaas waa iska dheeldheel haddii walba dheeldheelna waa probleem mid kaleba biri imaani uu dheelaya waxaas waa laga fiican yahay waxaa la rabaa qofka fillada joogo wax fiican oo birika ka dambeeya hadda waxuu sameeyo la yiraahdo jooj inuu sameeyo laakiin wax walba wuxuu hadduu kii hore sameeyo ka dambana uu sameynayo birin wuxuu kulaasha la kaasaa sameeyo waa qalad xasan markii dowladda saanu ku mashquulayno maalmaan anaga hiira state baan noo qalan nama yaro hir shabeel la yiraahdo oo minority oo sida Soomaaliya looga badan yahay baraha bulshadana looga badan yahay ninka badan meel uu kaaga badan yahay waa ogtii anuu iska ma dhahayo iska mana faana waxa aragteen baa idiin sheegaya intaad indhaha laadi inood arkinahana idiin ma sheego haayo intaad dhegaha laadi inood maqlinahana idiin ma sheego haayo dadka yaru meel walba ay ku yar yihiin maqaayadii baa u shid muwaas waa laga shacbiyad badiyay way qaraarayaan waxaan leeyahay anagu mashquulinaha dadka kalena ku mashquulinaha lugooyo bay idinku tahay inaad dad kale ilaalisood waartiye ka ahaato waxa kaaga roo inaad wax qabsad xataa ha ahaatee inaad badeed intaad qaado aad ciidda soo qodod soo shaqaysato $10 aad la timaado adiga aad leedahay caluule aad ku soo gadatay rooti xooggiisa nin cunay baa talaka dad reer kale waardiye ka hayso adoo dayacan adoo dhulka lagu xuray adoo Soomaali wiilasheedii kugu beeshay inaadana dadka waardiye ka hayso maxamed daayo dadka lamidka waxaan leh wax walba aad jeclaalaheedeen laakiin tabarteed baad yeelo wayseen wax kale markuu waa wuxuu saaki 2018 baa macwiis leenin abgaal waa asaas waxaan isiri abgaalku 2018 ki farmaajo jooga wax ka hor maba oga miyaa wixii dhaca xataa xasan sheekh inuu madaxweyne noqdo farmaajo ka hor maba ogaan u maleynaya 2009 ki anaga macwiis leeyaa idaacadaha dhan ay ku jirtaa kooxda qawaarista waxaan kala wareegnay degmada Maxaas Ilaahay baa og waa duubanta wareysii hiiraan weyn la siiyay baa jiro waa 2009 abgaal marka 2018 wax ka horreey ma oga maalintaas Maxaas bay soo weerareen waxaa joogay nin yiraahdo Aadan Cabdulla Cismaan oo hadda hir shabeel ka ah xildhibaan gurmada Baladweynaha uga baxnaa soo laay oo 9 nin masaajidka uga juraana u tagnay guddiga loo saaray nin masaajid ku jira sida la yeelay cibaado uma gelin la yiri 9 oo lagu dhex dilay laba maalin masaajid kala dhaqay iyo Sooman baa uga daba tagnay baawurtii tignikadan wadanay baan Maxaas u soo celinay meesha habeen ka saaxnay maalintii dambe soo meel yiraahdo lagu tagnay Aadan Cabdulla qooqan wataan noo keenay caana soo sacay rooti baawurna lagu soo daad gureen wala soo qaad waa 2009 ninkan adeerka aho Cismaan la yiraahdo aasaasa macwiisle ahaa oo bood iyo dhulkaas budbud iyo aadan yabaal asigana ka dagaalamayay dhexdaaba isugu imaanay muqukuri baan tagnay marka abgaal hadda 2018 ku facatihiin annaga degmooyinka ayna 2009 aan xurayna 2009 aageeda dhulka dhan shabaab haysta ilaa Muqdisho waa ogtihiin Shariif waa kii Muqdisho ka saaray annaguna degmooyinka 10 oo hiiraan markaasaan xuraysanay qawaarista hadda arkaysiin oo adinka weli degmooyinka idiin joogto ilaa 2009 rag baa la dagaalamayay
إذا ما تبوتيانو جالا لخصي جوغي واغاس وحسي أنا من معوس لي رصاص وسير أرمي قدو حلقا سا وراق قري أو قري يو إنك صورنا هايو دولة جبوت وحي هو إنه يساق قبيل وراق داسان إنك وحي عداد اسكو كساري ساد مغلب بيش أب قال أو كعب سقبي إن هوبك أيه اللي قدو الرصاص إنه يهد وطاري قرم مركد دادوك 18 كي مركي ويل كي حواد لأي قرقر هايستي محا عبد واحد وفرماج إذين صوت دري وبي عدل اللي قدو له دفاعي وايسين أدي تاريخ دي نكب اللابطو إلما دي ريال وكوهر بعد دبك اللي زجلين جنرال كان أركي سين حليد ودقال لما يي واين وان دبك كتلو مجرني إلا عيل علي تقيني إلا ميلو البحر دي بعد داك ساريين اللوخ جيلو كساريين محاس وقدب تقيني قرو عيل عان سوفيو كوكولاني وان اسبوع جوغني او امد إله اسعريني سبب الكودون اسمي أدو كون هادا 2018 متقاني ويل المجارتين ويل الرعوين بض بض يعوس وين إذن كود مانيان تاريخ مليدين waan raba markaan oo idinku dheeraaneynin adunku markuu qof boost soo dhigo waardiye ka haya war adunku isku mashquula macallimiinta ba iska dilaysan dumarkii ba iska kufsanaysan hadud ba leedin kala sameynaya weelisha Soomaaliyeed dhan ba xaafidina joog wali xurmahan tuulo tuulo ugu gudbi karta malihiin maxaa marka dadku mashquulshaan markii Soomaaliya la dagaalamay oo walba deegaankiisa xoreysanayna waa la arkay sida loo kala awood iyo dagaal badan yahay oo walba dhulkiisa u xoreysta social media iyo xafaanta markay tagteen waa aragtayna waa la idin keenay maxaad markaa rabtaa inaad dadka u sheegtaan waana laga badiyay ma iska dhahdaan xataa waxa la yiri hadii aad khirato wixii dhacay guushay kamta qof guul raadiyo soo way baan noqonaysaa oo nagaysta guuleysanay laakiin on sidii wax dhagoola la hadlaysa iska soo taagna wax shaqeeyaan Soomaali waxaan leeyahay xasan Allah ka qabto dib kala Soomaali ma qabto janaalku idin salaamaya anaga October ma noo qalan waa maalintayne noo la qabiilkiisu u dagaalamay markay qabiil tagto حماسة بس عطوا براها بالشدة بالليس لقى هذي وأنا اللي جبيك ويحمالي جاء وياشو